hoganka xisbiga kulmiye wasiirada madax dhaqameedka xildhibaanada iyo mudanta halkan fadhida ee caawa soo buuxisay hoolka iyo dhammaan fagaaraha hotel guuleed ee hoolkan ka buuxsaday aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa caawa ii sharafa inaan ka soo qayb galo islamarkaana aan goobjoog u noqdo habeenkan taariikhiga ah kaasoo beeshay yuusuf ay ku soo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga kulmiye beeshan waa beel door weyn ka soo qaadatay dumu xoreyntii dalka dumudhiskii dalka iyo doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay somalilan in xisbiga kulmiye door muhiima ka qaato beeshan waa beesha sidaa daraaddeed beeshan maaha beel codkeeda la mari habaabin karo runtii anigu xildhibaan ahaan caaqilkii halkan ka kacay wuxuu sheegay hawde beeshan waa beel gobolka saaxil degta codkeedu anigu igu jiraa waxaan ku fadhiyaa golaha wakiilada cod ka mida beesha yuusuf ee gobolka saaxil runtii beeshan waa beesha anfaca weyn leh waa beesha somalilan ogan degta waa beesha caawa muujinaysa inay ka mid tahay xisbiga kulmiye haddaba xisbiga waddani waxay la ognahay maanta cidda u burtuurka ah ee fagaaraha iyo foolkaba u joogtaa inay yihiin raggii halkan ka tegay ee halkan ku saaqiday waxay la ognahay raggii halkan ka tegay halkan ku saaqiday ee halkan ka soo bixi waayey inay halkaa tageen ma raggaasaa isbeddel wadaan raggaas isbeddel may wadaan raggii isbeddelka waday waa ka halkan fadhiyaa waa ka golaha jooga waa ka meelo badan oo xisbiga kulmiyaa jooga maanta waxa gebilay ka dhacay waynu la socodnaa xisbiga waddani waxa uu safaari ku qaatay dadu ka qaaday hargeysa gebilay ma geydo in dad safaari lagu qaado gebilay waa dad codkoodu harqin karo somalilan oo dhan runtii waxa uu fagaaro ka sheegay musharaa xisbiga waddani inuu sideetan kunkuni cod siisan doono inuu gebeli gobol ka dhigo war gebeli gobolnimadeedii golaha wakiiladay taallaa golaha wakiiladana waxaa joogaa xildhibaanadii u matalayay xisbiga waddani hadday dhab ka tahay oo ay dhab ka tahay inay gebeli gobolnimo u aqoonsadaan golaha wakiilada ha dhaafiyaan warqadda madaxweynaha ka tagtay gobolnimada gobolka gebile lagu meel marinayo aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa beelweynta caawa halkan soo cabirtay ee muujinaysa inay laamta u saaran tahay xisbiga kulmiyo aad iyo aad baa u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahabalaas masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121